السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعن وناكسن سودو هذا ملك استو وأذكر شكتان دوني ذا دافي هذا إنا لله وإنا إليه راجعون إن جيري ذي فرحان وحي أهيد جيري وذا طاوطي ومضى صوماليات لكن وضيق الشيطان كا لوجي هي إنه ديجي أمضى صوماليات قهو إسق بعد بيبقى واحد ما أنتن إسق أويه ما أنتن إسق أي أويه ما أنتن فديجي شدة يجفك على رأي الجف على رأي الله وخير سيا لكن كعمات قهو إن تشس كيسي بلوجة دبيمين تعلمين تنا taalimintana ilaahay ba ka adeegan doona waxa jira kuwa badan oo rag iyo dumar bale oo diinta idin ku soo gabanaya oo dhigi qaba awlaadeena iyo dadkeena وقف دمير لك قص لي جيل أضيعن قول الله ذا ويلي. شلي صوفك صنايا وجريدي فرحان قسل وينايا. ما أنت نصيف طحمة وكيسي الشباب ذا ويني وبرلقضة يدوفك يهنت يسقدري أوكا. الله أكبر. وحالي يري. عقوبته هلك اللي قلعي أو كهر دعروفته كلايا. نكي عانا باص دما. إن بدن بدن قالي سيسني ذنك يو. كو أذو هذا تاني أيه ذه الدين ناقها إذا كذا بقول عبط أيه أتت كي مسلم كها وقالوا وقالا ترى ذن شوادين يهاي أن وحكة حن أدون كصارنين كعم برا ليدين لتجية وهنتنا ويدين بلعبطاي وأنا ليدك سو جب جبيني يا إن شاء الله صومالنا مل بيدك سو ذا تين سنيسة قبل ما تشيرو ضالنك يا ضال ما ضينا كسو قبطة أولاد دين عيد هوس مريي الدين تكو سو جب ضاي الدين تالي ذيك سه ألا إذن كسر دين تمدين بيكو جران دينكو ما جران واشوا دين وابين وحا إذن كالا إذن رسالة إذن موجيا ألا يسو سوكين دد دايو خميسي ذي معوسا هواوين يا عمامة هواوين يا حجابي هواوين يلا إذن كصور دحا واحد دين آيها يستان ما جرتو تاتكن وأمد لو صادري إني دبر قويان أمد الصومالي يدوا إني نوقع عمبرة ولا تقنا ينسا إساقا قبلنا deetana waxay oranayaan intaan idin kala idin oran waa gaal iyo waa shaydaan iyaga waa gaalo kala jajabiya kala waala umada u hargalulo oo waxa tiradan ha wala saadir saday tan waa gaalo qofki ay arkaan inuu wax qabanayo ama xaq ku taagan yahay saasay ugu soo wada jeestaan waa ku degan sida yeyda baalka yeyda la yiraado shanshambu wada socdaaya 17 oo dadka ugu degan saasay ku degayaan ku haaligayaan aynu iska qabanno allahu akbar xaq u dirirka hakaco حقنا هسرعيو عدالتنا هسرعيسو وينو ديدنا ديق أولاده يدا انت لقبو أولا دبتو إنا أنا مستطع نقل أنا قتل هذا وقال وانو سكاكين قبان إنا ألا يدن قبي إن ويل صوماليه أو نفتي سأوه ريد الكيس قيمها أو صومالي أكتو ذا كالهانا لقد ريميو انت إن ألا أدوي sida uu ilmeeyeen ama ay u saamaysay u taabatay geerida farxaan ayuu ku qosliy odaygani ciqillada weynay ayuu labada qowlal u banaystay ay farxad ugu goonaydo oo u lahaamaa oo waliba muqaalka waan ka soo kala tigi u leeyeen manin aan u socday in dagaal badu u yeesay وادت كديك عروف الصومالية دي أمضى الصومالية حلال يستي كل نمبر وان كيه
ahaan oo ahaa haliyey Soomaaliyeed oo naftiisa hura ah oo wiil aabe iyo hooyo dhaleen iyo bulshada Soomaaliyeedba ku faani jireen ahaa oo malaayiintaas oo dadih oo Soomaaliyeed ay u ooyeen ayuu qosol iyo jees jees shalay gowska dambe u banaynay maantana isagiibay ka dhexshidan tahayo kiisii Al-Shabaabta dhakhtarka u ahaayee daweynayay buu hiqda u hayaa u barooranaya sahal hadday moodayaan dadka Soomaaliyeede Al-Shabaabtu social media wad kula jirta iyagoo rag iyo dumar bale iyagoo difaacaya kuwaas sidaa ugu farxaya haliyeygeenna dhiiggiisa iyagoo difaacaya ayay dalka iyo dibaddaba jooganaya meel walba umad qabyaaladu intay qaadatay ay ninka shaydaanka iyo naagta shaydaamada iyagu dadka gaalaysiinaya iyaga amarka Ilaahay iyagaba ku gaalaysiinaya wax gaal wax gaalo wax dadada waa un bihayaan shaydaan iyo gaalan Al-Shabaab ahayn ma jiro iyo inta taageersanay daba socota waxa habeen iyo maalin dadka iyagi dabar gooyay ee baabi'iyey ee maalin iyo habeen caruur agoomaynaya rajaynaya hooyo indhaha ka ridaya awlaad ay ku soo tiiliya tacabeeleen saa u baabi'inaya ama masaajida ku qarxiyaan ama dugsiha ku qarxiyaan ama jaamacada ku qarxiyaan ama hudheela ku qarxiyaan dadkan loo hanjabaya la leeyahay ha tagina halka halkan ha marina xagayaadan dadku ma dhagax iyo xoolaad idinku leedihiin oo arursateen ba yidhi god walaal ninkii qoda isaguunbaa ku dhaca wiilkan aynu yara arkayna lagu dilay ninkaas Xasan Daahir uu dhalay marka warar baa iska soo dabaxay kuwana 100% xaqiiqan u haynaa kuwana macnii dabagal baan ku haynaa horta walaalayaal Xasan Daahir wiilka uu dhalay ee la yiraahdo Doctor Ibrahim nin shacab oo caadi u ahaa magaalada jooga laakiin dhakhtarka daweeye Al-Shabaab ahaa haye meeshaasna habeennimo beer lama falaynine kormeer beerna uma joogine Ilaahay baa runta nagu jecele adduunkan lagu waari maaye meeshaasi wuxuu u qaaday karaatoon dawo ah ayuu u qaaday dawada wuxuu ka qaaday suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho ilaahu daalimiinta ka qabo ilaahayow ummadda ka qabo daalimiintan xaqiiq weyn dawada markuu qaaday saddex gaari ayuu isaga bedelay si aan loo ogaan gaari buu qaatay dawada uu saaray haddana dhexda markuu maraayay gaari kale uu ku bedelay ilaa iyo meeshaasi hadda uu ku dhintay la geeyey gaarigiisi iyo dawada laakiin inahaas oo dhan waxaa dusha kala socday diyaarad drone ah ayaa korka kala socotay diyaaradaasi saldhigeedu Balidogle oo Soomaalida maanta maygana kaas uu ooyay odaygii qowlalada weynaa ee geerida farxaan xafladda ay u ahayd ee ka dul mushxaradayay ayaan oran karaa kaasuu ooyaya talluunti farxaan ku dhacay cadow ku dirsado dhaay talka buu ahaa dan jire guud buu ahaa daryeel badan uu ahaa dayno ku casuun jannada cadow baa dagayo khashay dayuuska siyaasiga diin la wahna cabla jira dalkeenni kuwa haligay waa kuwaad wada dugsanaysaan ilaahu farxaan kuu naxariis oo qabriga kuu nuur
ummadda dhameysay shawaadiintan dhameeyay ummadeennii ee isu kaashaday ee iyagu dadka gaaleeya diinta way kaa saarayaan waa ku gaalaynayaan waa gaalo waa shimbiro habre aad injir moodid kuwa aad gungumayaal moodid oo nimana habeer qabooyin bay leeyihiin waxay ku farxaan oo raalli geliya oo ay ku baraaraan inay dhiiggeenna maalin iyo habeenba cunaan oo dhashayna qashaan oo hooyooyinka qashaan oo aabbayaasha qashaan oo ay iyagu iyagiyo shawaadiina oo dhiiggii bila aadanka xalaashaday ay adiga diinta kaa saaraan oo adiga ku dhahaan waa gaal waa gaalo waa kan ilaahay ha naga soo qabto soomaaliyay ummaddan meel aynu uga soo wada jeensanno oo gacan bira iskaga qabanno idinka heli maayo sababtoon la idinka helayn waxa weeye mid waliba reer bufutada ku hayaayo reer buu dabada gelidhayaayo reer baad ku difaacaysaan daalimiinta aad arkaysaan hoogga iyo ba'a ay nabadayaan balanbalka ay dalkeenni ka dhigeen war dunidii baa la yaaban ummaddii caalamka la yaaban dadkii aan diinta islaamkaba haysan baa la yaaban dadkan haddaynu iska dayno daalimiinta noocaasa reerka aynu ku difaacaynaynu dhinaca ku saarayno oo meel looga soo wada jeesto waa la iska qaban karaa ninkaa daweeyihii dhakhtarkii doctorkii al-shabaab ahaa ayuu odaygii qanjidhada weynaa u barooranayaa farxaana labada qowl buu banaynayo wuu dhaqlahaa geeridiis allaha u naxariisto qalbiyada soomaaliyeed oo dhan baa dumay inta xalaasha ah ee xaqa ku taagan al-shabaab haddii meel looga soo wada jeensan lahaa oo aydin ehel ku xeerin lahayn oo aydin qabyaaladda xun ee qudhunka ah ee aad dabada ka hurinaysaan aydin ku xeerinayn mar horaa la dhammayn lahaa waana la tirtiri lahaa inta soomaali ay go-aankaa qaadanayso oo qof waliba uu qofkiisa al-shabaabkaa soo qabanayo saa u soo dhiibayo shawaadiinta ayo inta la shaqaysanta saa loo soo qabanayo saa loo soo dhiibayo ka hor soomaaliye wallaahi bayna caga u dhigayn cagadhigi mayno nasanna mayno haldoorkuna saas uu soconaya maalin walbana waynu ooyaynaa innagu waxaynu ka adagnahay sida la inoo dilo inaynu u oyno sida la inoo dilo inaynu u oyno laakiin inaynu dhiidhino oo intaynu isku duubanno meel ka wada marno kuwaa waxaad samayn kartaan ma aha bikaus halkan qabyaaladiiyo qabiil baa idinka degan adigee waa gaal waa gaal waa gaal shaydaan gaalkaba ka xun baa tahay adigu shaydaan gaalkaba ka xun baa tahay adigu nin iyo naagba haddaad aragtid qof qof muslima le waa gaal waa gaal waa gaal waa shaydaan gaalka isagu ka xun isagaa gaalka ka xun gaalkana waxaa laga yaabaaba inuu soo noqdo laakiin shaydaankii la iska naari jiray waa kuwa dadka gaalaysiiya iyagu ee diinta ka saara iyagaa ku gaalaysiinaya oo diinta kaa saaraya muslimnimada ay sheeganayaan ay haystaan maxay tahay qof qof muslima kule waa gaal waa gaal waa gaalka unu haya waa gaal waa gaal waa gaal sida islaan yaraan arkay kaga dhigtay waa gaal gaalaa soo dirsatay gabadha hadday nin daaraysa adasuun bay haysaa ar hadalkayga ha fasisho car ar hadalkayga ha fasisho maxaa lagaa fasilaa shaydaamad baa tahay maxaa macna loo aad ku hadlisaa la fasilaa iimaankaa kaasoo dhece social media lacag ka radibas leedahay war dadka noocaas waa dadka lasoo dirsaday ee al-shabaab u shaqeeya dadka al-shabaab u shaqeeya weeye oo in badanina ay qabiil ku difaacayso oy ku daba taagan tahay oyna dan ka lahayn dadka la tirtiraya ee soomaaliyeed waa la isku dhammaaday way ina baabi'iyeen meel walba waa qarxinayaan haddii ay dhaheen hudheel waa qarxinaynaa meel kasta oo la taagan yahay waa qarxinaynaa meel laysugu yimaado waa qarxinaynaa maxaa idiin yaal waa in dagaal dhexda loo xidhaa oon rag iyo dumar loo kala hadhin oo laga tirtiraa dalka kuwaa kuwaa haddaan hadda maanta la iska tirtirin weligiin saasad ahaanaysan wada dabar ku haysan dalkana dad kalea la wareegaya beenyaan waxba laysu sheegin daalimiintaa la iska qabto ilaahay ka fogaatay ilaahayna ummadda ha ka soo qabto ilaahay ummadda ha ka soo qabto kuwaas waxa arkaya qaar shalay leh allah ha u naxariisa dadka al-shabaabka xaggu ilahay ugu naxariisa neertaa lagu fogaynayaa
أكبر baqdinta iska daay oo ka wada hadla oo meel uga soo wada jeesto oo dhiigga dadkiina daadanaya ka dhiidhiya oo dagaal kala hortaga dadkan shawaadiinta ah wax ka xun aan ilaahay adduunkaba keenin ee dhiigga bilaaadanka xalaashada ee af soomaaliga ugu soo horreeya qof walba gaalaynaya iyaga dadka gaaleeyo diinta ka saara iyagaana iyagu diinta isgeliyay ay sheegayaano waxay moodayaan diinta muslimka inay ku jiraan kuma jirtaan diinta muslimka shaydaanku tu idin tusay baad ku jirteen ilaahay ummadda haydi ka soo qabto ummaddu qaadan karno maalin walba haliyay la dilayo ciid laga hoos marinayo maxaa loogu haystaa mid kale odagan qowlilka weynli xamar maxaa loogu haystaa guriga loogu ilaaliya sabab ilaa saasuu ninkareedki iyo haliyaygii ninkareedki iyo haliyaygii dhiiggiisa ugu farxayay sabab baa loo haystaa odagan oo taleefan u haystaa guriga soo dhexnacnacalay ma la dilo ma banaanka loo soo saaro ma bulshada loo dhiibo ummadda qabiilka ku difaacaysa ninka al-shabaab ba ah ummadda qabiilka ku difaacaysa naagta al-shabaab ba ah ummadda qabiilka ku difaacaysa ma ummadda dugsanaysa ninka dabar jaraya hadhowna marka kumanaan la qarxiyo soo barooranaya meeshan wax saxan oo ka socda ma arko wax saxan oo ka socda ma arko meeshan ilaa qof kasta qofkooda al-shabaab taageersanaya kooda la jira ay gacanta soo qabtaan ay soo dhiibaan ay dhahaan waa kana qabta kana iga qabta kana iga qabta ilaa la yidhaahdo oo gacan bira lagu wada qabto mooyaane hunuhunuda iyo hanahanadaad wadaan waxba kama jiraan dhallinyaradii iyo aabayaashii iyo hooyooyinkii ayaa ku dhammaaday meesha iyo caruurtii oo lagu baabi'iyey imisaa masjid la qarxiyey imisaa madrasad la qarxiyey imisaa caruur yaryar oo qalinjabisay oo anisantiyan waxba geysan la qarxiyey damiirkiin ummadda maqada miya waxuma dareentaan miya nacnacda iska daayo iska soo saara waxa guryaha idinku jira hoogiya baad guryaha ku haysataan go-aankeeda qaata geesinimadeedana sameeya soomaali markaas ayay soomaali noqonaysaa habar walbayba wiilkaagu haddii al-shabaab yahay soo dhiib gabadhaaduna haddii al-shabaab tahay soo dhiib farta ku fiiqo waa kaasiyo waa taadhe dhab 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 baa la soo siinaya meel kastae dunida ka joogeen ha la soo ururiyo sida xaabada inta badroo lagu rushaya ha la gubadeetana caaqiba male qalbiyadaa dhintay bicoosoo ummad shaydaan ku dhex jiro oo shaydaan ku dhex guri shaydaan dadka gaalaysiya ku dhex jira waa gaal gaalaa soo dirsatay waa gaal gaalka adaa ka xun gaalka adaa ka sii xunba shaydaan baa tahay shaydaan shaydaan dhiiggii bila aadanka xalaashaday oo ku farxa markuu dhiig daadiyo xiflad ku dhigtaa tahay taad suway baa dadka u leedin waa gaalo qof walba adsaa u eegsan heblaayo waa gaalo hebel waa gaal gaala soo dirsatay aasidan aniga ariga soo hadla wado ilaahay ummadda ha idinka soo qabto ilaahay ummadda ha idinka soo qabto inkaan idku dhacday xaqa ha idin tus oo ha idin gaadhsiiya maalinta aad qofkiina la shaqaystaa balaayada iyo hoogga iyo baa gacanta ka soo saaraysaan ummadda ood iska soo saaraysaan ilaa maalintaa ka hor ma xiroobaysaan wallaahi ba idin maxiroomin diintiina halis ku jirta dalkiina halis ku jira dadnimadiina halis ku jirta jiritaankiina soomaaliyeed baa halis ku jira intaad dugsanaysaan oo dabada iyo dhinaca ku wada qarsanaysaan daalimiinta ilaahay ka furtay ee iyagu dadka diinta ka saare ee dadka gaalaysiiye siday iyagu diinta leeyihiin oo iyagu soo dejisteen kooranaya adigu gaal baa tahay haddaadan mabda'ayga haysan aniga xaqa ku taagan haddaabaad aragtid qof erayadaa ku dhawaaqaya waa al-shabaab shaydaana waa kuwa dhiiggii dadkeenna iyo awlaadeennaba qaba kuwa haddaan gacan bira lagu soo qaban dhiigga bili aadanka xalaashada ee meel walbala taagan waa gaal gaalaa soo dirsatay.